qodobka 129-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu waajibinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana ah gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah in uu daarinayo cid kasta oo dastuurku ku waajibiyay daarta dastuuriga ah ka hor inta aanay xilka bilaabin sidoo kale gudoomiyaha laftiisa waxa daarinaya madaxweynaha daartaasi dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 129 waxay u dhacaysaa sidan sida markii loo sheegay daartii madaxweyne kuxigeenka qodobka 129 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu sheegaya daarta dastuuriga ah ayaa lagu dhaarinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay daartu u dhigan tahay ayaanu iga dabaaxnay anigoo ah gudoomiyihii maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ah waxaa kaloo soo gudoomiyaha waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aad xilka hayo. Bismillah arrahmaan raxiim. Sidaynu laba socono daarta dastuuriga ah qodobka 129 ayaa ka hadlay daarta dastuuriga waana ka lagu dhaariyo qof kasta oo uu dastuurku ku waajibinayo inta aanu xilka qabanin in la dhaariyo. Marka sida uu u dhigan yahay qodobkaasi xarifka ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu dhaarinayaa. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabillahi tawfiiq. Daartaasi waxaa maraya xubnaha 3 gole qaran ee ay ka mid yihiin madaxweynaha, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada 2 gole ee sharci dejinta, iyo xubnaha golaha wasiirada. Haddaba xubnaha komishinka doorashooyinka qarankana sida ku cad qodobka 19-aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20, xubnaha komishinka doorashooyinka waxaa sharcigu waajibinayaa in la mariyo daar gaar ah oo ka duwan daarta ku xusan dastuurka ee loogu talagalay in lagu dhaariyo mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka. Waxaana daarta xubnaha komishinku ay u dhigan tahay sidan: waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqeynayo. Isla furqada 4 ee qodobka 19-aad ee xeerkan ayaa waajibinaysa in xubin kastaaba ay markeeda si gaara uga hordhaarato gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay: maxaa kala duwan daarta ay mareen komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka iyo komishinkii hore ee waqtigoodu haatan dhammaaday, taasi oo daartoodu ay ka dhacday madaxweynaha Soomaaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo? Komishinkii hore ee doorashooyinka qaranka waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland hortiisa ku dhaariyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda Yuusuf Ismaaciil Cali, halka komishinka cusub ee doorashooyinka qarankana uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee haatan xilka haya Aadan Xaaji Cali. Haddaba kala duwanaanshaha labadaasi daarood ee komishinada doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa ah mid qaabkan u dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Ilaahay tawfiiq. Waxaa igu wallaahiya
وحالو والله ويقول بالله يا ويقول بالله يا إن العوشة دور شذا إن العوشة دور شذا أقدن دونه أقدن دونه سحر كسنواء سحر كسنواء ضاع عدن مولح ضاع عدن مولح إن دعوة هذا إن دعوة هذا حسبي هذا حسبي هذا هي مشرحين ذا هي مشرحين ذا شرعك هي عدالتنا شرعك هي عدالتنا أخش غيره سعيد علي موسى وحيقول والله يا وحيقول والله ويقول بالله يا ويقول بالله إن أنا هوش الدورة شدة وجودن دونه إن أنا هوش الدورة شدة وجودن دونه سحر كسني ما سحر كسني ما ضاع عدن ماله ضاع عدن ماله إن أنا دحوى هذا إن أنا دحوى هذا حسبي هذا حسبي هذا يوم مرشحين تا يوم مرشحين تا شرعي يا عدالتنا شرعي يا عدالتنا اخو شقين دون اخو شقين دون تصب بالله توفيق وحا يقول والله يا وحا يقول والله يا ويقول بالله يا ويقول بالله يا ان الهوش دورشده ان الهوش دورشده وقودن دونو وقودن دونو سحر كسنما سحر كسنما دا عدني ماله عدني ماله إلى دحوى هذا دحوى حسبي هذا حسبي هذا إيو إيو مرشحين تا مرشحين تا شرعي يا عدالتنا شرعي يا عدالتنا أخو الشقين دونه أخو الشقين دونه باي خلطون الشيخ حسن عبد وحا يقول والله يا ويقول بالله يا إن أنا هوش الدور شدا إن أنا هوش الدور شدا وقودن دونه سحر كسنما دا عدن ماله إلى دحوى هذا حسبي هذا إيه مرشحين تا شرعك يا عدالتنا أخو شقين دون بالله عبد غادر إيمان ورسمي وحيقول والله يا وحيقول والله يا ويقول بالله يا ويقول بالله يا إلى الهوشة دور شدا إلى الهوشة دور شدا وقودن دونه سحر كسنواء سحر كسنواء ضاع عدن ماله ضاع عدن ماله إلى دحوى هذا إلى دحوى هذا حسبي هذا حسبي هذا يوم مرشحين تا يوم مرشحين تا شرعي يا عدالتنا شرعي يا عدالتنا اخو شغير يوم اخو شغير عبد الفتاح ابراهيم حسن الله يسار وحيقول والله يا وحيقول والله ويقول بالله يا ويقول بالله يا ان انا هوش الدور شذا ان انا هوش الدور شذا وقودن دونه وقودن دونه سحر كسنما سحر كسنما ضاع عدن ماله ضاع عدن ماله ان انا دحوى هذا ان انا دحوى هذا حسبي هذا حسبي هذا يوم مرشحين تا يوم مرشحين تا شرعي يا عدالتنا شرعي يا عدالتنا اخو شغير يوم اخو شغير يوم عبد الرحمن اسماعيل آدم هي إن أنا هوش الدورة شذا إن أنا هوش الدورة شذا وجودن دونه سحر كسنما سحر كسنما ضاع عدن ماله ضاع عدن ماله إن أنا دحوى هذا إن أنا دحوى هذا حسبي هذا حسبي هذا يوم مرشحين تا يوم مرشحين تا شرعي يا عدالتنا شرعي يا عدالتنا أخو شقين دونه أخو شقين دونه إيدو عين الله إلهي أبو مطوع قاده إيد مرشحين تو قاده إيد يد تو قاده الدين تو قاده إلهي عيد فضيديو وعيد كو أسترو وعيد كو أدنقو كو أمل أي قال يحقبت كو دمدو أي كل بانت